اهلا بكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته عند وديالي الكيب بميل والبو اجوكتان كوسو دواد قودبدا ورك افريكا كيبل تي في او دور كارون او دي كغا يمانيا حرونتا دهي تلفزيون كو كليهي مغالده جواري عاصمه هيرشبيل وحنا ايدين ورمي دونا ان شاء الله ايتو ورك سكونيا انيغو شاشا قودبدا اد كو داون دونتان وركينانا وحا قيب كنقون دونا هدي ربي رالي كنقدو مناسبه لغو وينينيو اساسكا عيدن كخوغا دلكا سومالييد oo ku beegan 12ka abril oo lagu qabtay magaalada Muqdisho wada hadallo lagu waday in masuuliyiinta maamulka galmudug iyo masuuliyiinta ahlu sunna wal jamaa ay uga furmaan Muqdisho oo dib u dhacay munaasabad ay qabsadeen tiro ka yar 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Jowhar oo lagu dabaaldegay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Jowhar lagu qabtay diyaarado aan la xaqiijinin dalka laga leeyahay oo duqeymo ka geystay deegaanka hoostaga gobolka Jubada Hoose dalinyarada ku nool tuulada Jowhar Eylo oo cabasho ka muujiyay hay'ad lagu magacaabo dan wadaag oo ay sheegeen inay isku dir ka wado tuuladaasi gudoomiyaha jaamacadda Togdheer oo si kulul uga hadlay war dhawaan ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland kaas oo ku aadana in ruqsadii laga laabtay jaamacadda Togdheer ganacsatada ka ganacsata iibinta qaadka ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo cabasho ka muujiyay diyaarad mudooyinkii ugu dambeeyay qaadka keenaysa magaalada Jowhar iyaga oo sheegay in ay ku keentay dhaqaale burbur isla markaasina ay la yihiin si ay ku maareeyaan noloshooda wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland oo toobar u furay dhalinyarada kalluumeysatada ee ku nool deegaanada Soomaaliland dadka ku nool deegaanka Duruqsiyo oo markaasi la gaarsiiyay deeq biyo oo ay gaarsiiyeen ururka Maxamuud Axmed qodobadaas iyo xubinta ganacsiga warka ayaad ku daawan doontaan waxana warka idinla socodsiin doona hadii rabi raalli ka noqdo aniga oo shaashaa u diyaar garoobo warkii oo dhamaystiran